su'aasha ugu dambaysay waa su'aal soo noqnoqotay oo saaxiibku waxay na leeyahay cuduradan qofka u dhintahay shahiid biya sida daacuunki su'aashu waxay ku xiran tahay jawaabteedu daacuunku ma cudur gaar ahba soo cudurada dilaaga ee fido oo dhan baa daacuun la yidhaahdaa qowlaani liahli ilcilmi qaarna waxay yidhaahdeen waa cudur kasta oo faafa oo dilaaa daacuun waay qayna waxay yidhaahdeen maya waxaa la yidhaahdaa cudur gaara oo jirka ay nabarro iyo booga ka soo baxaan kadibna ay dilaacaan una badan meelaha laablaabka ee kilkilaha iyo xaglaha iyo meelaha qarsoon ee gudaha caloosha laablaabkeeda oo kaleetiyo buu ka soo baxaa masaladana waxay u noqonaysaa axaadiid tilmaamaha bixisay baa jirta oo rajaxaysa daacuunku cudur gaara weey laba qaybood axaadiidta kamidaba daacuunku cudur kastoo dilaa oo fida inuusan ahayn bay tilmaamayaan kuwa waa kuwaha tilmaamayo axaadiidta leh aabaadka kilkilaha iyo fil maraaqi yuu ka soo baxaa sida xadiidka caaisha iyo xadiidta odhanaysa shuhadadii dagaalka ku dhimatay iyo kuwii daacuunka murmaya oo sida iyadoo kale ma tihiin baa lagu dhahaya dadkii daacuun ku dhintay kaas waxay dhahay hala fiiriya dhaawaca idinku yaaliya dhaawaca nagu yaalla halaysu eego hadday isku mid noqdaan isku mid baa nahay markaasaa la eegayaa dhaawaca iyo nabarada ku yaalla isku mid baa la arkayaa axaadiidta waxay tilmaamaysaa daacuunku inuusan cudur kasta oo dilaa ahayn axaadiid labaadna waxay tilmaamaysaa in xanuunkan hadda joogo oo kaleeta uusan ahayn daacuun curfiga sharciga ah nabigeena waxaa ka sugan dajaal iyo daacuun toona madiina ma galaan magaalada nabiga caleyhi isalatu wasalaam madiina almunawara ma galaan cudurkan iyo kuwo kalena way galaan oo nabigu markuu tegayba cudurkan maleeriyada aada loogu dhammaanaya kaarad mawbu'atan ulqaniin oo malaariya badan bay marka ereyga waba ee cuduradan faafo oo dhan buu ka mid yahay xataa cudurkan shubanka innagu daacuun qaar u yaqaanan daacuun maaha ma shahaado wey sax almabtuunu shahiidu waay qofka carurka caloosha u dhintay ee shubanka ah almabtuun baa la yidhahda daacuun maaha sidaa darteed masalada qaybta koowaadi cudurkan socday daacuun ma yahay cala saxiixi la daacuun maaha laakiin waa cudur dilaa waxaa soo hartay hadduusan daacuun ahayn kii calooshi iyo shubankii mabtuunkii iyo kolaarihiina uusan ahayn xukmu shahiid ma yeelanayaa qiyaasan culummadii tiri dee xanuun kasta oo faafo oo dilaa daacuun baa la dhahaa iyagu dee maba shakinayaano waa shahiid bay ku leeyihin kuwa kale shahiid ma noqonayaan haddaan idhaahno axkaamu shahiid iyo darajada fadligeedu axkaam adduunmaba lehe fadligeeda sugitaankiisu bilqiyaasi bay ku sugnaan kartaa waa looga qiyaasan karaa dabkii kii ku gubtay kii gurigu ku dumay kii biyaha ay biyuhu ay daxafiyeen hooyadii mul racday ama foosha u dhimatay qofkii daatil jambiga oo kansaradiya u dhintay in la raaciyaay qiyaasku waa keeni karaa ee masaladaasoo kale qiyaas maa lagu sugi karaa fadaa'ilkaas baa masala khilaafiya ah bayn ahli ilcilmi raxmatullaahi calayh laakiin masaladu daacuun maaha cala saxiixi